bref, projet de renforcement de la résilience économique des entreprises vulnérables, exécuté par le Centre de leadership et de l'entrepreneuriat, le Centre Anglais. L'ADDES, quant à elle, met en œuvre les activités de GEA, au moment de traite par affinité, et les activités de microfinance. مشروع وحو كديغنيا هاي ان افكا قلاد وحا لغو داهدا غروب دونتريد بار انفينيتي هادان سومالي كو معناه وحا ويان ان اوروركا ولا لمدا اوسو اوروراي او كدخهيو دخديسونا سمفلكا ميس اسغرغار دخدا ددك دومركا اسغرغاريان ان دوما ان غروبكا وحو ككوبان يحي بانيري 15 دومرا 15 كا دومرا aan kolbada kaaqtay laga soo kaxeynayo sidii asoosaasoyadan u naqaanay aad buuga duwan yahay waxaan dhibayahay 15 ka ay dumar walaala ah isfahmaya wanaag ka dhaxeeyo waayo in waxaan dhibayahay dumarku kulli sidooda kalaba mashaakilku iska badan yahay hore baan u nidhi lacagna kolkay dhaxtimaado mashaakilku sii badan waxaan dhahay isku soo dooratiin uu شان iyo toban qof oo de heblaaye isku nimaadno in ciisha ma soconayo u baabi oo anaga inidi dadkan is soo dooranaya waa inay dad kolkii horaba walaalimo iyo wanaag iyo daacad ku wada shaqeynayay oo wax isku qabaynaya dhexdooda ta dhibaatada ku dhacdo ta kala u gargaareysay oo wad salaamantihiin waxaan halkan leeyahay projectana loo keen projectana loo keenay ee 22 gruuba 330 islaamood weeyaan 22 gruubna way yihiin waan qaadanay anagu waan naqaanaa si lacagta loo qaato amaahda 30kii baan bixinaynay 30kii aan teeray buu lahaa waxa sabeeg baan u wareegnay sabeegna lacagta waan amaahno dad milyoona qaataan ugu jira lacagta iyo lacagtan isku mid maaha tani waa tu walaalnimo baan gruub walaalnimo shan iyo toban qof oo walaalnimo baa la yidhi kolka inaad sabeegna kaaskeen niga furnaano diyaar baan lahay salaam aleikum ada alukniha mateenimihi de cusini rubahayniha mateenimihi kadhaga dasiniga xisna anu maxay inkii iyo taadigeeniyo jeeltaa anu dumaka inibde microcredit luxubte saaku ciisha maxamed id xoke fatima waabari carwaha fa biaxsigeen saaku nanu soo dumar fi farankata nibdicitaa bishii koowaad 15-keegii ayaan bilownay maxay ahayd ay gabadh ururkan ka mida guru yaa maxay ahayd ay noo sheegtay oo na soo wargelisay maxay ahayd anaga unbaa ishabaynay 210 baan urursanaa kotoku maxay ahayd qofkeega dhibaataysan maan yaan u ururnay oon ku siyaarinaa هذا فاي جي ام يقع عليه يعني انا هذا فاي ادي دي اس كتفو حد تاني ويسا عم بالك سوغني كل ديستريك تلينكي هيني سوغني دخل لي كادونا انكي عم بالك سوغني هنا نيا بروجي كني تو هو ساكونا دخل شعبوسيني كرحمي سوختو ساي مراكلي يابا ماي سايو كوي هدف كه جاي هاي تاني تا فرصة جاي هاي تاني مهي انكي دي ولا ليال وحويان مشروع عن ام بدن سوغني ايا ما انت سوا عقد دكتي مقاردة من نمدة دخل مشروع عاسي او ku saabsan hooyada mashruuca عاسي aanu shakhsiyan waan soo arkay cali cadda waan arkay holol waan arkay aad iyo aad bay uga faa'iideysteen annakuna in badan baan sugeynay maanta haduu de ilaahay keenay dakhil waa mahad ilaahay waxaan kaloon uga mahad celinaynaa wasaaradda ADDESta oo iyadu hoggaaminaysa oo mashruucan keentay dakhil oo direktorka yahay مهد محمد جامع ادي اد بعد ما تصنت علينا اولا كل بروجيكن وا لغا ولدغسن ارتن او صد عشاد كسو شقينسين او واحد ني بريي او شغالي اد دستا اي نيلو جوجين اي وات فام سيتين با املينيا اي وها كليا تي ني ودرداريو انكو هدان هير جبوتين هاي ما نقانو سدا واح كونتينيتي لو سنيو ان بو وقت دير واخ لو هيو marka war soo firfircoonahay laakiin markay dhowr bilo dhaxaas ooto waan daala waan kala yaacnaa markaas waxaan wadiisanayaa inaad kala yaacin inaad projectiga gacanta si fiican aad ugu haysiin marka xigtana kulli wax walo horumarka haweenka
loo soo fidinayo sida haweenka reer Jabuuti meel kasto joogan ba ay kaga baxaan saboolnimada anaga hadaan nahay masuuliyiinta ururka haweenka Jabuuti anoo ku hadlaya marwada koobadaha magaciida ku hadlaya ahna gudoomiyaha ururka haweenka Jabuuti waxaan aad baan ugu faraxsanahay waxaanan jecelahay in haweenka reer dakhil sida ay soo sheegeen ee loo soo micneeyay barnaamijku sidoo u hirgelayo oo meelo badan lagu soo tijaabiyay hortiin gobolka Cali Sadeex haday tahay iyo gobolka Obax iyo gobolka Caataba ay dumarkii anagu aan markasta la kulanno aragno jaranjarooyinka soo mareen iyo maanta halka taagsan yihiin himilada ay doonayaan inay gaaraan reer dumarka reer Cali Cadiyo holhol gaaraan aan soo aragnay oo aad ugu faraxnay in maanta gobolkii midnimada la keeno oo reer dakhil ay ka faa'iideystaan taasina horta waa farxad gaara waxaan leeyahay reer dumarka reer dakhil waxaan jecelahay inaad noqotiin dumarku kolay marka wax loo keeno mashruuc waxa weeyaan dumar haddaynu nahay iskuma heshiino waxa aad loogu adkeeyay barnaamijkan waa dumar isgaranaya oo ka dhaxaysa saaxiibtinimo gaara maxaa saa loo leeyahay waxa weeyaan dumarku marka wax mashruuc loo keeno ee la yiraahdo waa wada leedihin horta reer Jabuuti marka nahay kalikalidaan ka helnaa ma naqaan waxa dadka ka wada dhaxeeya taa waa wax ceeb aan leenahay reer Jabuuti oo dhan ta kale labaad haddaan dumar nahay waxa marka wax la aynu leenahay ee laynoo keeno ee la doonayo in la wada maamulo had iyo jeer waxa ka yimaada isjiijid iyo aan isfahan la'aan marka markasta waxay markii dhaweyd walaashayn maliyuun ay lahayd waa 15 dumara oo asxaaba oo isgaranaya oo isxeel og waa muhiim weeyaan lutte contre le chômage oo donc qu'est-ce qu'on appelle la lutte contre le chômage à travers quoi à travers l'entrepreneuriat au sens général, mais spécifiquement à travers les activités génératrices de revenus. Et les groupes d'entraide et d'affinité sont une partie des activités génératrices de revenus. À travers ces projets, il y aura 600 activités génératrices de revenus qui vont être créées. مشروع عن ومشروع مهم ومهم هي هاي وحنا هذا الكيو شو عم بقول لك سوشا جاي ولا دجال كسبور لماذا يو شركة عمور وحنا العقبل من قلنا هنا العقبل الأورسنسين مركا العقتا الأورسنسين الينكوس كعد عليسين السوء عليسين إن عرقنا واحد القبسنسين يان أنا كنا العق قلنا هنا لعقتن قلنا إنه دخل وايلاي لعق أفرتن مليون كدو عاش مركا واحد شاكتي لعقتا واحد دون أنا دخل كده حدورته بخارة الذي إن البخارة ضعسي الكيو ستين واحد دون أنا كون البخارة سمي ستين مركي الله هيدن سواشي مليون بندو بقاضن إيه دخل سوق مجرو ده يضو حبابة الله بلابين برسين شابتين أنا كنا واحد كهلنا على عدة أنا واحد همسيني هينو دخل السوق لا يضحي وايو halka magaalada hawaashka halka looga keenay jiray dakhil baahay wakow Ethiopia actina anagu waxaan doonaynaa in al dakhil iyo Cali Sabiix iyo Obox ay isku xidnaadaan Yementa ayaan doonaa reer Obox inay u diraan hawaash inay u diraan wixii ay u baahnaayeen marka shir baan sameeynay reer dumarkii reer Obox iyo dumarkii Yementa waxaan weydiinay yemanta maxaan u diri kareynaa maya maxaan ka soo iibsan kareynaa waxayna yiraahdeen yemanta waxaan u baahanahay hawaashkan duqoska iyo wax ay ka soo kala de yemanta ina muxuu aha obox waxa uga dhow dakhil inuu hadal waxa soo iibisiin oo Ethiopia ka soo iibisiin waa agtiina waxa halka iibin kareysiin reer obox iyaguna waxa ka sii iibin doonaan reer yemanta ayay geyn doonaan markaas waxaan aaminsanahay in shirkad abuur badan la sameyn karo milyoon aad bay nii tustay iyo caasha waxay Cali Cadde waxa weeye waa tuulo yar markii aan bilaabayna sida ay ugu sheegeen waxay yiraahdeen suuq ma jiro maxaan ka shaqeynaynaa gabigeyg waxaan ku noolnahay raashinka qaxootiga markii madaxweynuhu tagay dabadeedna waxay u sheegeen madaxweynaha in iyagu urursadeen lacag 4 milyan beriga hore raashinka qaxootiga ku noolaayeen waxay u sheegeen madaxweynaha in imika ciyaalkooda ay jaamacadda u dhidiraan
halkan waxaan la joogaa Cabdiraxmaan oo Cali Cade ka yimi oo iskoolkiisa Cali Cade ka soo dhigtay oo ilaaya jaamacad maantana xildhibaana markaasi bariga hor way ku adkayd reer Cali Cade inay ciyaalkooda iskoolada jaamacadda Jabuuti u diraan waayo dad lacag lama haysin maanta jaamacad bay u diraan maanta islaamiyi Cali Cade ka tagaano suuqi Jabuuti bay tagaan marka ma waxaan aaminsanahay inay dikhlaani ka taakareen waxay madaxweynaha ka yiraahdeen anagu maanta waxaan soconaa inaan warshado samaysano laba wax baan ku weydiisanaynaa bay ka yiraahdeen dariiq iyo kooran wax kalena nagu daa mashruucan sida Cabdulatiif sheegay waxa daba socota in warshado yar yar la sameeyo amba tii hadhuurka ha noqoto amba tii muxuu ahaa imika casaamanka wadnaa beeraha midhaha ka soo baxa beeraha in laga dhigo cabitaan oo daasado lagu sameeyo bartiiqa muxuu ahaa saytuunka waxaasoo dhan la bedelo waa warshad taasoo kale aan doonaynaa markaas marka ugu dambeysa waxa la gelayaa tartan gobolka shaqadan si fiican u qabtay waxaan siinaynaa abaalmarin xaroobkii iyo tiigadii doogay duuyadu ku tarantaa adde estuna watu saliyo tirka umadu ay ku taagan tahay dalliniyo hooyab wajh galiyan aabiyo hooyab wajh galiyan ooyiyo aabab wajh galiyan caruuriyo ciroolaba wajh galiyan qablayo wiilalba wajh galiyan aho